halkan waa dhanka wararka daawadeyaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xabsi guri la dhigay golaha midowga musharaxiinta oo shir deg deg arrinkaasi kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaad sidoo kale warkeenna qayb ka ah qorshe uu ku doonayay axmed madoobe in doorashada jubbooyinka iyo sidoo kale tan gobolka gedo uu ku boobay oo lagu hortagay madaxweyne farmaajo oo go-aanada qaatay ayaad warkeenna ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka oo lagu kordhiyey saldhigyada booliiska gobolka banaadir haddaba maxay tahay arrintaasi warkanaga iyo qayb ka tahay u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xabsi guri laga dhigay taasoo qayb ka noqotay dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalkani ka jira arrintan ayaa soo shaacbaxday saacadihii la soo raafay waxayna la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed arrintan ayaa waxaa ka shaqeeyay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada waxaana isha ku hayaa xubnaha beesha caalamka oo arrintaasi kala hadlay qaar ka mid ah maamul goboleedyada hogaamiyaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa qorshahaasi lagu eedeeyay xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhammaantood waxaa soo saartay Axmed Madoobe wuxuu ku xareeyey hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya halkaasi wuxuu ku wareejiyey askar ka tirsan muqaabaraadka dalka Kenya wuxuuna u sheegay inuusan jirin xildhibaan ka bixi kara hotelkaas wuxuu sidoo kale sheegay inaan loo soo geli karin hotelka ay ka degan yihiin magaaladaas waxaa sidoo kale la dhageysanayaa haddii ay taleefan ku hadlaan sirdoonka Kenya ayaa arrinkaasi u fududeynayaa arrintan ayaa waxay tahay qorshe soo jiitamay maalmihii lasoo raafay halkaasoo Axmed Madoobe isleeyahay haddii ay Muqdisho tagaan ama goobaha kale ay tagaan waxay la safan doonaan xubnaha mucaaradka ama shirar ayay la geli doonaan dhanka kale magaalada Garoowe ayaa xabsi waxaa looga dhigay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaas ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale guri uu leeyahay Siciil Cabdullaahi Dini ayaa lagu kala xareeyey xildhibaanada ka soo baxay Boosaaso iyo Garoowe waa uu soo dhameeyey sicidani doorashada balse wuu diiday in xildhibaanadaasi ay ka soo baxaan halkaas wuxuu sheegay inay tahay waajib iyo mid dastuuriya inaan loo ogolaan in xubnahaasi ay soo baxaan wuxuu sheegay in ujeedadu tahay in laga hor istaago inay bilaabaan olole iyo loolan doorasho iyo koo tagaya magaalada Muqdisho islamarkaana axsaabta siyaasadda la shiraya si lacag uga qaataan arrinkaasi wuxuu ku tilmaamay sicidani mid lagu xakameynayo qorshahooda waxa uuna sheegay in haddii xildhibaanada loo fasaxo magaalada Muqdisho inay tagaan ay bilaabi karaan abaabul karna maamuladooda islamarkaana ay ku boodi karaan sidaasi darteed waan xabisaynaa waan xareynaynaa halkooda ay ku jirayaan inta doorashadu ka bilaabanayso ayaa laga soo xigtay waa qorshe aad u halis badan sida ay tilmaameen qaar ka mid ah musharaxiinta xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho hotel Jazeera ee mucaaradka ayay arrinkaasi dhabarjab weyn ku tahay waxay sheegeen labada hogaamiye oo sida weyn ay mucaaradku ugu tashanayeen inay ka shaqeyn doonaan kala qaybinta iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahay nidaam kasta oo tartan furana oo doorashooyinka golaha shacabka iyo tan madaxtooyada ay uga qayb qaadan karaan arrintaas ayaa mid halisa sida ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta kuwa xildhoonka siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamuladaas dhanka kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziz Laftagren ayaa isna tallaabadaasoo kale uu ku dhaqmay Cabdicaziz Laftagren waxa uu soo fasaxay xildhibaanada jilib culusta oo ay ku jiraan Aadan Saransuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo xisbiyo la yaqaano ka tirsan kuwaasi wuu ogyahay inuusan xakameyn karin balse inta badan xildhibaanadii cusba dhallinyaradii ayuu ku xareysay magaalada Baydhabo wuxuuna u sheegay inay halkooda ku sugnaadaan dhanka kale wuxuu u yeeray xildhibaanadii ka soo baxay Baraawe wuxuuna u sheegay in haddii ay doonayaan in Baraawe laga dhigo caasimadda maamulka si dhaqsaana loogu guuro ay ka shaqeeyaan una adeegaan sidii arrinkaas loo xakameyn lahay Baraawana looga dhigi lahaa caasimadda maamulka
waxay qorshe u yahay in halkaasii dad taageersan iyaga ay ka soo saartaan hadii ay sii socdaan qorshayaashaasi waa mid kale oo dimuqraadiyadda dalka dhabarjabku ay leeyihiin xubnaha beesha caalamka waxayna ka fiirsan doonaan taageerada maamuladaas xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna waxay u arkaan arrinkaasi mid iyaga dhabarjabku ah haddii si ciidani u garow ku xareystay axmed madoobe kismaayo ku xareystay halka qaarkoodna uu nairobi ku xareeyey dhibaato ay soo kordhin karta ayay leeyihiin cabdicaziz lafta gren oo ah ninka sida weyn ula xifaaltama labadaas maamul ee cadowga ku ah nidaamka farmaajo ayaa isagana sidaas oo kale sameeyey dhanka kale waxaa la soo wariyey in hogaamiyaasha kala hogaamiya xubnaha somalilan ee mucaaradka muxaafidka guuleed iyo cabdixaashi ay sidaas oo kale qorsheynayaan oo ay xildhibaanadooda inta badan hoteelka dikaale ay ku sugan yihiin inkastoo ay madaxtooyada si qorshaysan u tagaan xubnahaasi haddana waxaa socda kala jiidasho aad u ballaaran xubnaha ku sugan hotel jaziira ayaa la sheegay inaysan gacanta ku haynin marka laga soo tago xubno yar oo xasan sheekh maxamuud uu haysto kuwa oo ka soo baxay magaalooyinka gaalkacyo iyo dhuusmareeb xasan sheekh ayaa haysta xubno ay ka mid yihiin beena beene waxaa sidoo kale ka mid ah mahad salaad waxaa ka mid ah cabdiraxmaan odawa saabir shuuriye qaali shire iyo xubno kale oo ka soo baxay gaalkacyo kuwaas oo si weyn u taageersan xasan sheekh maxamuud halka sheekh shariif xubno yar oo ka soo baxay deelaha baadicadde jajeele iyo sidoo kale gaaljecel uu isaguna si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada muqdisho kuwa uu doonayo inay tartanka uga qayb qaataan balse waxaa la leeyahay kuma fila mana ahan codadkii ay filayeen cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa la sheegay in codad gaaraya 4 uu isagu ku jiro ilaa iyo haatan uu xaqiijiyey waxaa ka mid ah sanyare waxaa ka mid ah caliyow codkiisa iyo cod kaloo la sheegay inuu jubbaland ka helay dhanka kale waxaa lasoo sheegay inay yar yihiin tirada ay ku tashanayaan islamarkiiba iyadoo ay sidaasi tahay xildhibaanadiina la kala boobayo koonfur galbeed waxa uu soo fasaxay shakhsiyaad yar shakhsiyaadka uu soo fasaxay xildhibaan duniya ayaa ka mid ah waxay la shirtay madaxweyne farmaajo senator samsam ayaa sidoo kale ka mid ah waxay soo gaartay magaalada muqdisho waxayna la shirtay madaxweyne farmaajo xildhibaanada lasoo fasaxay waxaa ka jira kuwa galmudug oo keliya sarkaal sare oo si dhow ula socda ayaa u sheegay dhanka wararka iyadoo ay taasi jirto xildhibaanadu xabsiguri ay ku jiraan waxaa islamarkiiba shir degdega yeeshay xubnaha la baxay midowga musharixiinta xubno oo ku shirsan hoteelka jaziira ee magaalada muqdisho ayaa arrinkaasi aad uga soo horjeestay waxayna maamul goboleedyada dalka ka dalbanayaan in arrinkaasi uusan sax ahayn islamarkaana laga dhigo mid daahfuran marka la fiiriyey tartanka doorashada iyo beelaha si ay u kala sharaxan yihiin beelaha wiye ayaa ah musharixiinta ugu badan halka beelaha daarood musharixiinteedu ay yar yihiin isaaqa sidoo kale waxaa yar beelaha digli mrefle taasi waxay dhabaa u xaaraysaa kulamo la qorsheynayay maalmaha soo socda inay ka qabsoomaan magaalooyin dhowr oo dalka ku yaala shirkii baydhabo ayaa si dardar la u socdaa dhanka kale xubnaha nabad iyo nolol ayaa kuu sheegaya in 100% ay ku kalsoon yihiin guusha madaxweyne farmaajo ayna dareemayaan saansaan u muuqata inuu codka 100% uu ku hogaamin karo dhanka kale xubnaha ka tirsan mucaaradka ayaa waxaa laga soo xigtay inaysan aqbali doonin guulka uu ku yimaado madaxweyne farmaajo haddii uu guulaysto sababta ay sidaasi u leeyihiin waxa ay ku sheegeen in ay tahay inay ka hortagaan waxay ugu yeereen in uu dalkani ka dhigo mid uu isagu iska maamusho isaguo ka hadlayay cabdiraxmaan cabdishakuur qorshahaas mid lamid ah waxa uu sheegay in doorashooyinka xasan sheekh maxamuud ay ahayd mid la boobay balse uu ku guuldaraystay inuu soo laabto oo madaxweyne farmaajo la doortay haddana sidaasoo kale haddii madaxweyne farmaajo xilka la dhaafsiiyo ay taageeri doonaan balse haddii isaga codka loogu shubo doorashadaas boob ayay noqon doontaa taasi ayaana tixgelin doonaa ayaa laga soo xigtay waa mid ka mid a dhibaatooyinka ka dhalan kara dalkan madaxweyne farmaajo haddii dib loo doorto waxaa ka go-an qori iyo qiimo kastoo ay ku kacdo inuu isku difaaco doorashadana uu ka dhigo mid uu isagu maamulo sidaas oo ay tahay kama ganba doono tallaabooyinka uu qaadayo taasoo ku aadan in doorashooyinka dalka si fiican loo xaqiijiyo ila wareedyo kale ayaa muujiyey in dadaalkaasi uu yahay midka ugu habboon ee ay qaadi doonaan maamulka filla soomaaliya dhanka kale waxaa isoo taraya qorshayaal fashilmay ee axmed madoobe uu ku doonayo inuu ku boobo kuraas taalla
gobolka Gedo iyo Jubbooyinka taasoo dawladda federaalka fashilaysay wuxuu doonayaa Axmed Mudoobe in gobolka Gedo qayb ka mid ah doorashada dalka uu sheego in lagu hoggaamin doono balse arrinkaasi uu socon waayay dhanka wararka ayaa si madax bannaan u ogaaday madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu ku hortagay dhowr qorshe hawleed oo soo dejiyay Axmed Mudoobe si uu doorashooyinka dalka uga dhigo mid isaga gacantiisa ku jirta loona boobo taasina way suurtageli weysay ilaa waraadiyo ayaa sidaasi laga soo xigtay guud ahaan daawadayaal intaasi waxaan ogeeg warka dhanka wararka tan iyo markala kulmayna waxa ka tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.